illahi wa inna ilayhi raji'un. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biihi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan dhanbaaltaasi u dirayaa golaha baarlamaanka Soomaaliland gaar ahaan golaha guurtida waxa garadka waayeelka aqoonyahanka qoyska ehelada qaraabada asxaabta iyo shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka baxay Rabin Xariis iyo Janaa ka waraabiye marxuum xildhibaan Axmed Xaashi Cabdi oo ku geeriyooday xalay oo taariikhdu ahayd 20/3/2022 dalka Turkiga waxaanu madaxweynaha marxuumka ku sifeeyay xildhibaanka baxay dalka iyo dadka door muhiimana ka soo qaatay nabadayntii iyo dib u dhiskii dalka xilal kala duwana ka soo qabtay xukuumadda uu kala dambeeyay talada dalka Soomaaliland muddooyinkii u dambeeyay waxa uu xildhibaanku ka mid ahaa golaha guurta Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu madaxweynaha Soomaaliland marxuumka Aluuga Bari ayaa inuu naxariis jeesan ka waraabiyo golaha baarlamaanka wax garadka waayeelka aqoonyahanka qoyska ehelada qaraabada asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka baxayna samiriye ima saadiqa ka siiyo xamsad alxa telefishinka madaxa banaan ee saar magaalada Hargeysa.